gudoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo wafdi hogaaminaya oo maalmahan ku sugnaa dalkaasi koonfur afrika islamarkaana halka uga qayb galaya shirka ay lahaayeen gudoomiyaasha baarlamaanada afrika ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada cape town ee dalkaasi koonfur afrika wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa jaaliidda soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi cape town ee dalkaasi koonfur afrika warkaasna waxa halkaasi nooga soo diray cabdikariin mursal uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika halkaas uu kaga qayb galay shirka guddoomiyaasha baarlamaanada afrika ayaa haatan soo gaaray magaalada cape town ee dalka koonfur afrika guddoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku ehelinaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey qaar ka tirsan jaaliyadda soomaaliyeed iyo weliba madaxda safaaradda soomaaliya safiirka soomaaliya ee afrikada koonfureed doctor jamaal maxamed barrow ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in guddoomiyaha uu soo booqdo magaalada cape town halkan oo ay ku nool yihiin soomaali aad u badan nidaam guddoomiya kusoo dhawaaw magaalada cape town iyo jaaliyadda cape town waxaan aad ugu faraxsanahay inaad cape town soo booqato maanta gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal oo si guud warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inuu la kulmi doono jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalada cape town islamarkaana ay dhegaysan doonaan talabixintooda ku aadan horumarinta dalka saacadda safiir aad iyo aad u mahadsantahay adiga iyo jaaliyadda inteeda kale ee na soo dhaweysay halkaa waxaan u soo gaarnay inaan la kulanno jaaliyadda soomaaliyeed si aan uga warbixinno xaaladda dalka hadda uu marayo ayagana aan uga dhegaysanno xaaladooda iyo horumarka ay sameeyeen waddankan koonfur afrika oo ay ku nool yihiin isla markaasna aan u dhegaysanno ra'yigooda maadaama aan nahay golihii shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya si wixii jaaliyadda ay dareemayaan hadday horumar tahay iyo haddii kaleba aan ula tagno ee baarlamaanka runtii haddii alla idmo muddada halkan aan joogno waxaan la kulmi doonnaa si gaargaar aan ula kulmi doonnaa qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah oo runtii dareenkiisa uu yahay in uu u gudbiyo waddanka fikirkiisa iyo caqligiisa iyo sidii loo horumarin lahaa soomaaliya maanta meesha ay joogto loogu dhaqaajin lahaa aad iyo aada u mahadsantihiin saxaafadda ayagana waa u mahadcelinaynaa oo mar walba ayagana diyaara inay bulshada soomaaliyeed u gudbiyaan wax kastoo jira waa mahadsantihiin guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo wafdigiisa ayaa inta aysan usoo ambabixin magaalada cape town waxa ay magaalada johannesburg uga qayb galeen shirka guddoomiyaasha baarlamaanada afrika kaasoo maalintii shalayta ahayd lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi cabdikariin mursal telefishinka caalamiga universal magaalada cape town komishinka doorashooyinka somalilan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay doorashadii golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanada aysan qabsoomi doonin xilligii markaasi loo asteeyey warkaasna magaalada hargeysa waxaa inooga soo diray mukhtaar ismaaciil cali miyaha guddiga doorashooyinka somalilan cabdiqaadir iimaan warsame oo hareero joogaan xubno ka tirsan guddigaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay xilligan suuragal ahayn in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada somalilan oo isku sidkan taasi oo qabsoomi lahayd 12 diisembar ee sannadkan komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12 diisembar ama u qorsheysnayd in la qabto 12 diisembar 2019 oo ah bil ka hor dhammaadka muddoxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba aan ku celiyo farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoobi karayn waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho waraaqdaasuna way naga baxday madaxtooyada way u tagtay guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiskay dhowaan wada gaadheen
gudoomiyasha saddexda xisbi ee Soomaaliland kaasi oo ku saleysnaa khilaafka ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyay ee komishanka doorashooyinka. Komishanku wuxuu soo dhaweynayaa hadaba heshiiska kasta oo horumar kasta oo suura gelinaya inay qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkan soo socda ee isku sidkan. Heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran gaadheen iyo beesha caalamku ku soo afjareen murankii caqabadaha ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka waanu soo dhaweynaynaa. Komishanka doorashooyinka qaranku haddaba wuxuu diyaar u yahay inuu komishanka cusub ee soo socda uu si sharci ah sifa sharciya ugu wareejiyo xilka howlaha aanu gacanta hadda ku hayno si ay howlahooda hore ugu bilaabaan muddada ka horeysana komishanka hadda jooga oo komishankii afraadii shaqada uu sii wadayaa si sharciyana uu sii wadayaa. Waanaan diyaar baanu. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, wuxuu sidoo kale ka hadlay dhaliilo hore loogu jeediyey kuwaasi oo ku aadanaa qaabkii ay u qabteen doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Soomaaliland dabayaaqadii sanadkii 2017. Hadday jiraan xisbiyo kala noqday maxayday oo dacwo soo gudbiyey, dacwada waxaan u arkaynay xeer baa jira, markasta xeer baynu ku dhaqmaynaa. Waxaan u arkaynay dacwo baalmarsan xeerkii iyo qaanuunkii ay u soo gudbiyeen ama ku eedeynayeen komishanka. Waxay leedahay way ka soo bilaabantaa dacwadu goobtay ka soo bilaabantaa, goobta codbixintay ka soo bilaabantaa, waxay ku xigtaa degmada, waxay ku xigtaa gobolka, waxay ku xigaa heer qaran oo annaga la soo gaadhayso, intaaba waa la xalilaa. Waxaanu idii caddaynaynaa, hordiina ka caddaynaynaa saddexda xisbi qaran inaanay hal warqad ama hal dacwo oo goob oo sharciyeysan aanay horgeynin komishanka, aanay horgeyn waxa ugu dambeeya maxkamadda dastuuriga ah, oo aanay horgeyn oo waqtigii dacwada aanay dacwoon, ayaan hortiina ka caddaynaynaa. Marka wixii laga daba yimi 4 bilood 5 bilood ka bacdi waxaan u aragnaa saambuuse laga adimay oo aan sharci ahayn. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa. Komishanka haweenay ayaa la sheegay in ay doonaysay inay isku qarxiso xarunta booliska ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasoo markii dambe ciidamadu ay toogteen. Warkaasna waxay noo soo diray Baashe Deeqmacalin. Haweeneydan oo la sheegay inay ku xirnaayeen walxaha qarxa ayaa ciidamada booliska degmada Baardheere waxa ay ku toogteen afhaafka hore ee saldhigga degmada xilli ay doonaysay inay gudaha u gasho saldhigga. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay hayeen xogta haweeneydan iyo kuwo kale uu doonayay inay fuliyaan falal amni darro. Maxamed Cismaan Yarow, taliyaha saldhigga degmada Baardheere, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen. Naag ku habaysan waxyaabaha qarxa iyo bamba gacmeed wadato weelay madiisa askarta ciidanka booliiska saldhigga joogta aad iyo aad u feejignaayeen. Askari booliiska waardiyahay ee alla la istaag buuraha gaba socotaa markuu yidhi ilaah amargiisa waxay samaysay waxay bilowday inay jihaad ay ku dhawaaqdo ay bam ay ku turto. Waa la fiicanyay alxamdulillah, boqolkiiba ayadana way dhibatay, waad arkaysaa midda midkeeda idin muuqdo. Waxaan rajaynayna insha allah waxaa loogu hey qawaarid taabacsan masraacsan oo maanta barnaamijka saa loo soo qal anaka inaan bartaan dhigi doono haduu ilaah yiraahdo. Dhamme Cali Maxamed, taliyaha ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baardheere ee Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa iyaguna warbaahinta uga warbixiyey falkii maanta ka dhacay degmada Baardheere. Sidaad ula socotaan basaakii waxaa ka dhacay shil qaraxa ay isku soo xireen kooxaha nabadiidka, waxay soo miinayeen sidaad u aragtaan, gabar bay miino ku soo xireen, bamna way u dhiibeen, bam way u dhiibeen. Geesiyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 49aad oo fadhigiisa yahay degmada Baardheere, ay soo weerareen saldhigga, wayna iska difaaceen, ayadana waa la dilay, ayadana bambay soo tuurtay. Marka koowaad bambadii ay tuurteen askari waa hal askari ayaa dhaawac fudud ah. Waa ilaahay mahadiis, waa foojignaanta ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta dhacdadani waa dhacdooyin soo jiri jiray oo cadowga gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayn jireen nidaamka dawliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaa saldhigga booliiska bamba iyo
qarax ismiidaamin ay ku soo weerartay gabar Soomaaliyeed oo la khalday oo adawga ay u soo dhiibeen in ay isku baabiiso dalka dadka saldhiga loogu adeegayo iyo bulshada iyo ciidanka intaba laakiin waxa Ilaahay mahadiis ah in ciidanka difaacayay saldhiga booliska ay ku guuleysteen in ma aragtay ay iska difaacaan ayidina halka lagu toogto weerarkan ee haweeneyda geysatay ayaa ku soo aadayo xilli saraakiisha ciidamada xoogga ee dhawaantagay Baardheere ay sheegeen inay saldhig ciidan oo lagu xoreynayo jabada dhexe laga sameyn doono magaalada Baardheere baashi daaq macalin telefishinka Universal Muqdisho shir saxaafad ayaa dhawaanta magaalada Kismaayo uu ku qabtay wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ayaa wuxuu kaga hadlay kulamo uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kuwa markaas u tartamaya doorashooyinka markaas ka dhici doona maamul goboleedkaasi Jubbaland waxana hadaladiisi ka mid ahaa of the intergovernmental authority on development IGAD wafdiga IGAD ka socda ayaa Kismaayo soo gaaray axadii oo ay taariikhdu ku beegnayd 4 bishii Agoost ee sanadan 2019 isaga oo qayb ka ah dadaalada aan kala shaqeynayno la hawlgalayaasheena caalamiga ah oo lagu doonayo in hannaanka doorashada oo nabdoon isla markaana hufan laga suurageliyo Jubbaland The mission held discussions with a range of stakeholders including presidential candidates wafdigu waxa uu kulamo la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynenimo oo ka kooban kuwa diiwaan gashan iyo kuwa aan diiwaan gashaneen intaba gudoonka baarlamaanka Jubbaland xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo senatarada gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka IGAD notes that the upcoming presidential and parliamentary election in Jubbaland are critical IGAD waxay cadeynaysaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynenimo ee Jubbaland ka dhici doonta in ay yihiin kuwa ahmiyad gaar ah hambaarsan isla markaana ka turjumaya tallaabo weyn oo ay Soomaaliya horay u qaaday geedi socodka yegleelida dowladnimada iyo maamul wanaaga kuwaas oo xoojin doona amniga, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada are critical and will mark yet another milestone in Somalia's journey towards consolidation of state building and good governance that will strengthen peace, security, stability, economic development and prosperity. IGAD continues to emphasize the need for free, fair, credible, transparent and peaceful elections consistent with the provisional constitution of the Federal Republic of Somalia and the constitution of the state of Jubbaland. IGAD waxay adkeynaysaa baahida loo qabo doorashooyin madax bannaan, nabdoon, hufan, loona siman yahay oo waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya iyo kan dastuurka Jubbaland. Si arrinkan loo xaqiijiyo, waxaan soo jeedinaynaa tala ku dayasho mudan. IGAD waxay hoggaanka iyo shacabka Jubbaland ugu baaqaysaa in ay joogteeyaan ama laazimaan wada noolaanshaha xasiloon dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyada oo la tixgelinayo isku dhafnaanta bulshada. IGAD calls upon the leadership and the people of Jubbaland to maintain harmonious coexistence of all communities taking into consideration the cosmopolitan character of Jubbaland. We urge that any divergent opinion or outstanding issues or misunderstanding be mitigated through dialogue. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socotay maamul goboleeda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay gaareen ama tageen hoyga ay taalo tacsiida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee duqi magaalada Muqdisho ee dhawaan ku geeriyooday qariixi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow warkaasna Muqdisho waxaa ka soo diray Cumar Maxamed Soomaane.
uu hogaaminayay jeneraal axmed dayib dhagacaleen oo ka mid a jeneraalada ciidamada booliiska soomaaliya isla markana isugu jiray siyaasiyiin aqoon-yahanno waxgarad xubno horay xilal uga soo qabtay gudaha dalka soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka dalka maamulada hirshabeelle iyo koonfur galbeed waxay kulankan ducada ah ay maanta magaalada muqdisho ugu tageen hoyga ay taallo tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso oo dhowaan geeriyooday mahad xasan cismaan oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka hirshabeelle xilligana ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi ayaa isaga iyo xubnaha ka qaybgelayay kulankan ducada ah waxa ay goobta kaga warrameen muhiimadda ay maanta u tageen hoyga ay taallo tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir waxaan maanta gogashaan u dhimid waxaa yimid beesha reero xasan si ay runtii tacsidaas iyo ilan wadaagaan oo ay gogashaan maalmaha mafisaneed ay uga soo qayb galaan tacsidaas iyo xanuunkaas runtii ay idinla wadaagaan xildhibaanadoodii dowlad goboleedyada koonfur galbeed hirshabeelle safiirkii waa joogaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ee federaalka jeneraalkii waa joogaa odayaashii dhaqanka waa geeridaas naxdintale way na wada gashay waan ka tacsiyeynaynaa waxaana leenahay hala samro wax kaloo la tari kara ma laha asagana allah naxariisa kitaabkiisa midigta allah ka siiyo waxaan ilaahay ka baryaynaa in qabrigiis uu ilaahay u waasac yeelo oo jannadii farduuse ka waraabiyo ehelka iyo qaraabadana samir iyo iman ilaahay uu ka siiyo soomaalina insha allah waxaan rajaynaynaa aad ani shalaan bay dhaba ka imid shabaab dab dadanaa gacantiisa ku baxay laakiin qof saa loogu xumaado loogu wada simanyahay ma arkin marka taasna waxay caddaynaysaa daacadnimadii iyo dowlad soomaalinimadii ku jirtay marka ilahay waxaan u baryaynaa inuu qabrigiisa ilaahay uu waasac yeelo ugaas waxaan rabaa meeshaani beeshaani muddo yar ayay waxay isla garatay wixii ay dadka sadaqaysanayeen inay tacsida ku sadaqaystaan waxaan go'aansannay marka arrintaas iyada annagoo ka duulayno inaan go'aansanno oo beeshaani ay go'aansato in lacag $10,000 ah ay tacsida geyso ugaas maxamuud cali ugaas cabdulle iyo ugaasyada kale ee kulanka ducada maanta loogu tagay ayaa dhankooda ka mahad celiyey kulankan runtii saacadda aad socotaan iyo xog ogaalnimada aad ku soo adeegteen iyo tirada iyo maaragtayada aad ku socotaan intaba waa idinkaga mahad celinaynaa mar kalena waxaan idinkaga mahad celinaynaa waddada aad furteenoo marka aad aad u mahadsan tihiin waxaa dhihi jiray mar kale waa idin mahad celinaynaa cumar maxamed soomane universal t v muqdisho xildhibaane ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka galmudug ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen xarun cusub oo markaas ahaan doonta xarunta dhaqanka ee degmada caabudwaaqa taasoo markaasi shacabka ku dhaqan degmadaasina ay iskaa wax u qabso ay ku dhisi doonaan xaruntaasi siciid cabdi maxamed ayaa warkan ka soo diray caabudwaaqa cabdiwaaxi cilmid goonjeex iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug ayaa maanta degmada cabudwaa ka dhagax dhigay xarunta dhaqanka ee degmada iyo hoyga ugaasi maxamed waxaana markaasi xaruntan oo si isxilqaana bulshadu u dhisayso ka qayb galay dhagaxdhigeeda kusimaha ugaaska ugaas axmed bare taakoy madaxweyne ku-xigeenka galmudug xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda ganacsatiya qaybaha kala duwan ee bulshada ugaas axmed bare taakoy oo ah kusimaha ugaaska iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiinta galmudug cabdi maxamed jaamac cabdi waayeel ayaa sheegay in xaruntan la dhagax dhigay ay noqon doonto goobtii ugaasku ku shaqayn lahaa ummadda soomaaliyeed gududeed degmada caabudwaaq iyo deegaanka ku xariira fadhigiisii isu fariisan lahaabaanu maanta yaan dhagax dhignay anigoo cabdiwaayeel ahaan waxaan ku jiraa dadka hadda gacanta ku haya dhismaheeda runtii hadda waxay noqotay sida dowladdeennuba ay tiri isxilqaan in wax walba lagu sameeyo oo bulshadu ay ka qayb qaadato arrimaha lagama maarmaanka ah oo guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan deegaamada annagoo taas ka tixraacayna waxaanu goosanay inaanu ka qayb qaadanno dhisidda xaruntan oo deegaankan muhiimad badan u leh runtii waa loogu talagalay ma ahayn waa jireen meelo reer xarun reer ugaas u ah laakiin annagu midda aan rabnaa waxa weeye xarun boqortooyo oo run ah inay noqoto meeshaan runtii ilaa hadda rajo badan baan ka qabnaa inay nagala qayb qaataan dad badan dhismahaas laakiin hadda ilaa hadda anaa gacanta ku haya si aan dhismahaas u dhammaystirno laakiin waxaan rajaynayaa
ama dadka deegaankan ka soo jeeda ha noqoto ama kuwa galmudug ama dadka Soomaaliyeed qof kasta oo ka qayb qaadanaya oo u furan tahay arintaa. Senator Cabdi Waaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya madaxweyne ku xigeenka galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay xarunta dhaqanka iyo hoyga ugaaska lagu dhisay isxilqaan bulshadana looga baahan yahay runtii markuu aad mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa alle maanta meeshaan isugu ka keenay intaa kadib waxaa maaragtay runtii sharaf noo ah maanta inaan ku kulannay munaasabadda dhagaxdhigga gurigii ugaas axmed ugaas faarax oo runtii ahna xarunta dhaqanka ee maaragtay galmudug gaar ahaan maaragtay Soomaaliya gaar ahaan degmada Cabudwaaq runtii saa la socotaan ugaaska maaragtay waxaa la calaamad saari doonaa mar dhow laakiin halkan waxaan ugu talagalnay xaruntii inay noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu imaanaysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga hoggaaminayay dadka Soomaaliyeed oo dhan maaragtay horumarkii wanaag u lahayd sidaa la socotaan xaruntan waxaa dhisaya oo gacan ka geysanaya dadka reer galmudug gaar ahaan dadka reer Cabudwaaq oo aad iyo aad ugu mahadsan maaragtay isxilqaanka iyo maaragtay tabarta ay ku dhisanayaan saa la socotaba haddeer maaragtay wax dowlad oo si toos uga qayb qaadanaya barnaamijkan ma jiro laakiin waxaa mahadle in dadkii ay garteen inay xaruntooda dhistaan inay ay waxaana la rabaa oo hirgelinaya mashruucan ilaahay idankiisa dadka deegaanka halkan degan cid kasta oo wanaagaas iyo dhaqankaas iyo sharafkaas uu qiimo badan ugu fadhiyo inay ogaadaan mashruucaas inuu halkaa ka socdo cidda fulinaysaana uu annaga yahay kaalinta ay ka qaadan karaanna ay ka qaataan. Saciid Cabdi Maxamed, wararka TV Universal. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland ayaa magaalada Berbera wuxuu kaga qayb galay markaasi xafiis lagu daahfurayay nidaam cusub oo markaasi lagu soo kordhin doono waaxda canshuuraha ee Soomaaliland. Cabdirashiid Cadarre ayaa warkan ka soo diray Berbera. si heer sare loo soo agaasimay ayaa habeenimadii xalay ka qabsantay Hotel Mansour ee magaalada Berbera, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta u sarreysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Dr. Sacad Cali Shire. Xafladani oo lagu daahfurayay nidaamka caddaynta badeecadaha oo hab casri ah, taasi oo ay la jaanqaadaysa habka tiknoolojiyadda, waxaa kale oo xafladani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada iyo maareeyaha degdaha Soomaaliland iyo mas-uul kale oo ka socday shirkadda DP World iyo ganacsato kale oo aad u tiri badan oo iyaguna geestooda soo dhaweeyey daahfurkan iyo habka wada shaqeyneed ee casriga. ugu horeyn bana waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka Berbera Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu yidhi kaas ayaa wuxuu sahlayaa inay wax kasta fududaadaan. haddii aynu nidaamka raacin waxaa istaga wareeg iyo waqti badan. haddii facilitation laga hadlayo kow waxaa ka time time factor baa leedahay, waana time ku noqdaa waqtiga ugu fudud ee uu qofka hawshiisa ku dhabaan karto. geesta kalena waxaa hadalka iska dabamaray duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maareeyaha degdaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdulaahi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan oo dhammaantoodba waxa ay soo dhaweeyeen daahfurkani. faraha laga dalbanayo oo faraha lagu canshuurayo iska daa inuu qofku taga meeshii inuu halkaasi iska jooga xafiiskiisii uu yaqaano waxa u soo socdana yaqaano goorta imanayna yaqaano goorta loo soo saaray yaqaano iyo canshuurtina si sahlan uu bixinayo. labadii dhinacba dowladdii oo hanagaad iyo horukac samaysay baaxadle iyo dekedeena inay hanagaad samaysay. taymkii ganacsadaha uu ilaalinaya waya ganacsigu waxaa lagu kala faa'iidaa waa saacado yar, muddo gaaban baa lagu kala faa'iidayaa. alaabtaadu saacad ay dekedda ku sii hadho ayay suuqii kaga hadhaysaa. adigoo halkaaga jooga xafiiskaagii fadhiya inaad declaration formkaagii soo buuxsato se diyaarsato, adigoo dokumentigii kale caddaymihiina raacinaya ee markaad furayay nima oo inaynu ka faa'iidaysano waxaynu haysano garanno gacmaha isqabsano wada shaqayn buuxdana insha allahu biidhnillaahi tacaala. ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, waxaanu yidhi habkani waxa weeye waa habka caalamka ku dhaqmo, marka waxaynu la jaan qaadaynaa caalamka intiisa kale aynu la jaan qaadaynaa. waa marka saddexaadee wasaaradda maaliyadda waxay ka helaysaa
macluumaadka uu bixinayo ganacsaduhu xog aynu u baahnayn inu ka ogaano khaasatan dhinaca ganacsiga. Insha allahu habkan cusub waxay noogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa noogu xigi doona insha allahu. Cabdirashiid Roblaadare, Universal TV, Berbera. munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjabisay dugsiga Silver Bean ayaa waxaa lagu qabtay isla dugsigaasi. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho. Wadan uu shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhawaad 200 oo arday oo wax ka baratay kuleedka Silver Bean ee ku yaala deegaanka ceelasha biyaha ee dowladka Muqdisho ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Benaadir ee Muqdisho. waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb gashay munaasabadan loo qabtay dufcadii koowaad ee kuleejka Silver Bean, kuwaas oo bartay cilmiga shaybaarka iyo kalkaalinimada, waxaana goobta xafladda khudbada ka jeediyay qaar ka mid ah waalidiinta iyo macalimiinta. Ardayda marka qalinjibinayso ayaa rabaa dardaaran ama qalin badalanayso ayaa rabaa inaan la dardaarno, iyo kuwa hadda koleejka dhigta ee aad u fara badan ee xafladda ayagana maanta ka soo qayb galay. Kolejka horumarkiisa waxay ku xiran tahay maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda oo isgaar qabta. Runtii haddaysan maanta ardaydu jiri lahayn, ma aana jiri lahayn, heerkaana ma aana gaari lahayn. Waxay ku dhacdo marka Ilaahay ka sugow in arday iyo maamul iyo macalimiin is-ogol ay kolejka Silver Bean kolej wada joogaan, taasoo micnaheeda ay tahay in maamulka iyo macalimiinta ay ku qanacsan yihiin inay ardaydu wax baraan. Anigu waxaan ahay waalid ardadiisu halkan dhigtaan Silver Bean College, ardada cilmihiisa dhigtaan baan ahay. Halkan waxaa ii dhigtaa 3 gabdhood oo aniga dhalay barta fadhida, aad baan u faraxsanahay iyo heerkaa. Waxaan Allah ugu mahadcelinayaa, الحمد لله والشكر لله الملك لله رب العالمين إن أردني ما أنتي فقيان أي وحير كان أقيم وغدا وجل أن أوسيلا قاب كان له وما أنت خلي جنون فقيا حل كان أنه جيلا قلبك يقال بوكو فرسين طمان واردين سكالتو إنهان أريد أن فرحسن الكريجية قبل أن أريد وسط حلق فقيا أنه فرحسن الماها dhammaan waalidiinta halkan ardadoodii ayudareen halka fadhiya heerkan gaarsan ogaya kuwa gadaashaydi fadhiya ama kuwa maqanba sida farxadda anu aan qabo ayaan iga qabaan anigana waan ayagan mas-uul ka ahay ayaga afkooda ayaa ku hadlaya. Dhanka kale, qaar ka mid a ardada maanta dhammaysatay qaybo ka mid a cilmiga caafimaadka ayaa TV-ga Universal u sharaxay dareenkooda. Maanta waxaan ku soo nahay xaflada qalinjibinta diblomada ee Silver Bean College. aad ayaan ugu faraxsanahay dareenkayga Silver Bean College. maanta xafladda lama soo koobi karo. aad ayaan u faraxsanahay anaga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha marti sharafta. aad ayaan ugu hambalyeynaynaa iyo macalimiinteenii nasoo hor istaagay san heerkan aan joogno hadda wax nasoo gaarsiiyey oo ka mid a ustaadkeena caafimaadka noosoo bilaabay ustaad Maxamed Ghaalib Bade. ugu dambeyna, maamulka kuleejka Silver Bean ee deegaanka ceelasha biyaha Siraaji Sheekh Nuur ayaa ardada maanta ka baxday kuleejka Silver Bean kula dardaarmay in ay waxbarashada sii wadaan. Na caafimaadka ayaa dufcadooyin kala duwan leh, qaybta nursing-ka, qaybta lab-ka, nursing qayb diploma ah ayaan u hambalyeynayaa. Tirada ardayda qalin jibinaysa waxay gaaraysaa ilaa 200 oo arday. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa ardaydaas. Waxaan u sheegayaa oon rabaa inaan xafladan kula sagootiyo ama kula dardaarmo inay mataqaanaa waxbarashada markii saan camal ama qofka u qayb ka qalinjibiyo waa jaranjaro koowaad, inay jaranjaradooda labaad ay kusii darsadaan, inay isku dayaan waxbarashada macaankeeda ama hamigeeda inay gaaraan, in ay u fikiraan in waxbarashada ay tahay mid noloshooda dambena wax ka tarayso. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho. Gabdho la sheegay in muuqaalkooda si qaldan loogu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu xusay inay rabshado ku sameeyeen safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen. Haddaba gabdhahaasi ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay ku tahay meel ka dhac, isla markaana lagu been abuurtay ayna sameynin arrimahaasi. Warkaasna Cadan waxaa inooga soo diray Maxamed Koronto. Maalmo ka hor ayay ahayd markii muuqaalka Afraax Cabdinuur iyo dhowr walaalaheeda lagu faafiyey baraha bulshada, isla markaana ciwaan looga dhigay in ay Afraax Cabdinuur iyo walaalaheed la dagaalayeen safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Yemen, Cabdulla Xaashi Shuuriye.
أفراح يوراشي دولها لمانتا تلفزيون كيونيفرسال أيا بينسي أرنتا أسي أيدو أشيكتي إن آني أهين أرنتو سيدو لوديغي إسلا ماركانا أي دالا عرى عندون تودت كيفا في مقال كذا marka mid ugu horeysa ee gabadha Fozia la yiraado oo safiirka ee xumeysay oo warbeena ka sheegtay oo video gayga ana ogaleen oo nan buuq iyo mushkilanan u joogin ay iga soo sawirtay ay ugu qortay ay tiri ee gabdhahaas ku jiraan dagaalkii safiirki bay heestaan ani safiirka ma iseesano maana isku dhicin si fiican bay igu soo dhaweeyay si fiican bay ila dhaqmay wuu isoo dhaweeyay waraaqaha ka rabeen oo wuu ii dhameeyay gabdhihii mas-uuliyiinta ka ahaa aan waday aan meesha kaxeeyeen oo wuu iigu dhameeyay arintoodii dadkaas waxaan rabaa aan hal mid ha ogaadaan sharafta Soomaaliyeed beel bay ku dhaceen horta inay isqabsadaan soo jiidinaan waliba waa dad masalaya inay fadhi ku diriihiin oo Ilaahay ka cabsoonayna waxay doonaan ku hadlayaan oo jahal ah aad bay ii xumeysay maxaa la dhahaa say ii gashay sawirkayga ii sameysay safiirkaygana meel bay kaga dhacday haddaba waan ogaanay ani iyada waa meel baan ka kala tageyna arintaasay sameysay waay ay gabar wax aanay sameynin cinaawin kaleeto ugu soo qoreyso ana videoga waan daawaday meel kasta laga soo daayay dad i garanaya ii imaadeen ila toodeen ceebta meesha la wareegaysan iyada og oo ka mas-uula shalay bay ii timi iyadoo idhahaysa ana ka mas-uula ana waxay ka mas-uula damaanadayda qaadaysana ma jirto ani waxaan ahay shacab Soomaaliyeed waddankaas ku noola oo safiirkayga ixtiraamkiisa iyo qadarintiisana meel looga dhaco ma rabo dad saasoo kale waxay rabtay inay istiqlaalto dad kale isaysanay safiirka gaarigiisa meeshuu iska taagnaa maana haysasaga qof kalaan haystay laakiin anigu waxaan rabaa sababta meesha u soo dhigtay inay cadeyso waxayna ugu maagantantay inay ii soo dhigto sawirkayga safiirkaygana waxaan dhahayaa waa kaa raaligelinaynaa waxaa lagugu sameeyey shacabkaagu waxay kaa mutay waa kaa raaligelinaynaa soomaali meel kasta joogaana waa saasay ku galayaan maxaa la dhahaa aad iyo aad baan uga raali nahnay gabdhaha walaalahay kamaan way ka raaligelinayeen inaanan safiirkaasna xumaynin oo si fiican noogu sameeyay arintii saddex isbuuc lagu dhameyn lahaa hal maalin noogu dhameeyay oo naloo sawira qoftaasna hadday saa ku sii socoto shacabka Soomaaliyeed waddanka qurbada jooga meel bay kaga dhacaysaa anagu waxaan ahnay dad qurba joogta inaan isheysano waaye dadkii naga mas-uulahaa inaan matalno isheysano ma aha inaan malba meel inta shaah cab inaan ugu tagno waa ka xunahay shalay wixii dhacay safaaradda Soomaaliya ay Yemen ku leedahay waxay ahayd wax aanan u jeedin safiirka caadiba wuxuu noo qaabilay si fiican wuuna la hadlay wuuna soo dhaweeyey waxaanu rabnay waraaqaheegi wuu noo waqacay naag safaaradda degan xaggeeda sare baa waxay naga duubtay wax aanan anagu shaqo ku lahayn gaadhigii safiirka bay wax ku duubtay waxay dhahday gabdhahaasa ka dambeeyey mas-uuliyad safiirka gabdhahaasa isqabsadeen anagu safiirkayga ma aanan isqabsan waraaqahan karubnay wuu noo waqacay muuqaalka afraax iyo walaalaheed ayaa ku faafay maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada iyadoo meelo badan si aad looga hadalhayay dadkuna ay ka bixinayeen commentiyo ama faallooyin kala duwan maxamed karanto telefishinka caalamiga universal yemen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee cudda Soomaaliland ayaa magaalada Boorama maanta waxay kaga qayb galeen kulan lagaga hadlayay xubnaha golahaasi ee dhexe ee xisbigaas oo dhawaan u qabsoomi doona shir weynahoodii warkaasna Boorama waxaa ka soo diray Xuseen Caateeye mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka oo cudda heer qaran ee Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaana xafiiska xisbiga mucaaradka oo cudd ee gobolka Awdal kulan kula qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee xisbigaasi waxaana kulankani goobjoog ah gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbigaasi kulankani ayaa waxaa lagaga wada hadlay guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka oo cudd oo dhowaan qabsoomi doona ugu horreyna daba markuu kulankaasi soo gabagabobay waxaa warbaahinta la hadlay magaalada Booramana ku soo dhaweeyey waftigani gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka oo cid waxaanu halkaasi ka sheegay halkan waxaan ku soo dhoweynay guddidii qabanqaabada oo shirkoogii shanaad maanta halkan ku yeeshay shirarku si fiican bay noogu socdaan
maanta waxaanu diyaar u nahay inaan qabanno shirkaygii. Taa macnaheegu waxa weeye waxaan diyaar u nahay in aan qabanno ay dhacdo doorasho xor oo xalaala oo dhinac walba dhibaatooyinka ogii la xalilay. taasna kolley waxaan rajo ka qabnaa in madaxweynuhu caqabadihii tii horeysay u qaaday inuu kuwa kalena si degdega u qaado ayaanu aad iyo aad rajo uga qabnaa. geesooda waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee ucid maxamuud cali saleemaan ramaa, mas-uuliyiinta degmada boorame ee xisbiga. gobolkii aanu ugu soo horeynay waxaan ka shaacinaynaa muddaduna aad bay u yar tahay, ciddii wax islahaysa ee rabta jaranjarada siyaasadda inay gasho ama wax ka bedesho dalkan inay maanta timaado kuna soo biirto xisbigan kana mid noqoto weliba jagooyinkiisa sarsare iyo hogaaminta ee xisbiga ucd. waxaa la yaab leh waxa gobollada sooliyeysanaha ka maqani ama waxa harti ka maqani ma waxa maanta markay doorashadii waqhtigoodii uu dhammaado doorashadii inoo soo dhowaatay miyay ka hadlayaan? intii hore 15 sano maxay uga hadli waayeen? miyay dalka ka maqnaayeen? miyay hurdeen? waxaad moodaa inay isleeyihiin aad dadka masaakiinta ku beer la xawsateen oo 15 sannadood waxaad dadka iyo dalka u qaban weydeen. maanta cid aad ku beer la xawsanaysaan sool iyo sanaag baa wax ka maqan yihiin ma jirto. waxay yidhaahdeen dhulkayaga doorasho ka dhicmayso, doorashadu way ka dhacaysaa, waana la tegayaa, waana la isdiiwaan gelinayaa, iyagu hadday tagaanna habartay adhiga la joogtaa dhagxinaysa. horta doorasho waa dhacaysa, laakiin ha dhacday ree owdal waxay aaminsan yihiin ama filinka loo tuuray ee dhallinyarta lagu ma jira habaabinay waxay tahay in doorashadii la yidhi waa ree hargeysa, waa raggan maanta aan wada joogno. nin kastaba ilaahay baa beel ka dhaliyey, nin kastaba ilaahay baa qoomiyad ka soo jeediyey, meel lama kala tegayna dad aan jaarnahay weeye, waan dad aan wax wada leenahay. iminkaba intaad odhan lahaydeen raggii ree owdal waa garab taagnaayeen, annagaa leh doorasho way dhacaysaa, annagaa leh saami qaybsiga Soomaalilandna ma rabno inaan golaha wakiilada oo keliya naloo biiriye, Soomaalilan la wada leeyahay qurux badan baa rabnaa. xuseen ateye jamaa xuseen gabne telefishinka caalamiga Universal TV magaalada Borama. maryaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee Zarda ee Yaasiin Qaliin Lakaahin ayaa waxa uu ka hadlaya halka ay u marayso waddo isku xiraysa Borama iyo dalkaasi Jabuuti. mar kale xuseen cateye ayaa warkan ka soo diray Borama. wadayadu isku xidha magaalooyinka Borama iyo Lowyacadda oo ay xuduud wadaagaan dalka Jabuuti ayaa waxaa dhibaato weyn ay ka haysatay dadweynaha guud ahaan ku nool xeebaha gobolka Awdal iyo dadweynaha kale ee magaalada Borama. isku xirkooga ayaa waxay waddadaasi ku haysay caqabad weyn. haddaba dhowaan waxaa waddadaasi u guntaday ganacsatada magaalada Borama oo si mutadawacnimo arrintaasi u bilaabaya, waxaana hirgelinta waddadaasi gacanta ku qabatay hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobollada Awdal iyo Salil. dhowaan ayaa waxaa soo gaaray bangiga horumarinta Afrika, waxaanay ballan qaadeen in iyagu samayn doonaan maalgelinta waddada iyadu isku xiri doonta magaalooyinka Borama iyo Jabuuti oo dherarkeeda lagu cabaray 280 kiilomitir. haddaba maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Sarda Yaasiin Qaliin Lakaahin oo aan maanta xafiiskiisa ku booqday ayaa ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey halka ay marayso waddadaasi, waxaanu igu jawaabay sida tan. buurta Fulufuulka oo dhowr jeer laga soo cawday oo hadduu baabuur ku qallibantay tahay iyo hadday dad tahayba, marka qayladii bulshada annagoo ka jawaabayna waxaanu saaka ka bilownay halkaa inaanu waddadii halkaa buurta hoosna u yar dhigno, isla markaa yar ballaadhinada oo dhagax hore oo buldhowsartii hore ay kari weyday inaan tuu cusub oo ka awood badan aanu soo kiraysano. inkasta oo ka qaalisan tahay tii hore, laakiin way ka awood badan tahay dhagaxii inay jabiso, isla markaa waddadana ay hoos u yar dhigto si markaa baabuurleyda ka xaggaa ka imanaya iyo ka xaggan ka tegaya ay aragtidoodu ay isku yar arkaan. annagu waan dadaalaynaa, laakiin kolley bulshada baabuurta wadana waxa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay, dee hantida ay wadaan iyo dadka ay wadaanba waxaan ku waanin lahay inay iyagana taxadirkooga muujiyaan. annagu dadaalay, waananu ku dadaalaynaa, waananu taagannahay. mar kale maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka gobollada Awdal iyo Salil Yaasiin Qaliin
waxaan wax ka weydiiyey tuunada iyo muranaha isla dhexmarayeen bulshada magaalada Boorama oo la xidhiidha halka ay mari doonto waddadaasi. Waa kan isagoo mar kalena arrintaasi ka jawaabaya bulshada magaalada Booramana oo iftiiminaya halka waddadaasi la marin doono. Waxa weeye kolley tiimka inoo iman doona waa tiimkii assessmentka sameynayay, daraasadda sameynayay. Haddii daraasad la sameynayana hadii jaaraale waxa lagu dadaalaa marka mashkilad la xalilayo, mashkilad bulsho la xalilayo ama mashkilad walba waxay leedahay intaasoo wadiiqo oo lagu xalili karo. Marka waxaa la qaataa ta ugu fiican hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka iyo dhinac walba iyo xagga safety-ga yacni nabadgelyada, waxaa la qaataa wadiiqada ugu fiican ee uguna qiimo jaban isla markaana hanashadeedu iyo joogtaynteedu ay ugu wanaagsan tahay baa la qaataa. Marka kolley bulshada waxa ku wareegaya waa wax weli uur ku jira. Kolley anigu sidaan arki jiray factories fara badan baa laysku geynaya. Marka wax intaasoo factory laysku laga eego intaasoo yacni xal mashkiladaasana laysbarbar dhigo ayaa waxa ka soo bixi doonta ta ugu wanaagsan. Xuseen Atiye Jaamac Xuseen Gaafane, Televisionka Caalamiga Universal TV. Waagaag daawadayaal, intaas aan ugu soo gabagabaynaynaa warkeenno idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono anagoo isku duuban. Waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.